wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay ardaydii ku guuleysatay imtixaankii dawladda. Waxaa lagu qabtay munaasabadda xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya, aqoonyahanno, ganacsato iyo ardaydii meesha ku sugnayd waalidiintooda. Intaas kadib, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo meesha ka hadlay ayaa ugu horreyn u hambalyeeyay ardaydii ku guuleysatay imtixaanaadka dawladda, isagoona sheegay wasiirka tayada waxbarashada hadda ay tahay meesha wasaaradda culus ee ugu weyn shaqadeeda ku wajahan yahay ayaa wuxuu ku micneeyay tayadaasi midda macalimiinta iyo tayada iskuulaadka wax lagu barto. Waxaana ku guuleysanay, ayuu yiri, in ilaa fasalada sideedaad ay yihiin kuwa midaysan, lana diyaariyay buwaagtii wax lagu baran lahaa. Waxa uu sidoo kale farin adag u diray iskuulaadka wax lagu barto, waxaana ugu baaqay inay isticmaalaan buwaagta ay ardayda wax ku baran lahaayeen la soo saaray. Iskuulaadkii ku dhaqmi waayo waxaan u xireynaa albaabada, kamana mid ah bahda waxbarashada. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada. Tayada waxbarashada oo hadda ay tahay meesha wasaaradda culeyska ugu weyn shaqadeedu uu ku wajahan yahay, markaan tayada leeyahay waa tayada macalinka, tayada manhajka oo ilaa hadda inoo suura gashay in ilaa fasalka sideedaad uu midaysan yahay, buugaagtii laga baran lahaa inay daabacan yihiin oo sanadkan wax lagu baranayo, oo aan uga dignay iskuulaadkoo dhan inay wax kale isticmaalaan. Waxaan jeclahay inaan fursaddan laftigeeda uga faa'iidaysto oo aan ugu baaqo dugsiyada buugaagtii waa diyaar, dugsiyada ka soo horjeesta ee si muuqato uga hor yimaada manhajka dhaqankiisa, iskuulyadaas albaabadooda xireynaa. Waxay ma istaahilaan inay bahda waxbarashada kasii mid ahaadaan. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sidoo kale xusay inay ahmiyadda saari doonaan tacliinta, shacabkana looga baahan yahay inay nagula xisaabtamaan annagana aan kula xisaabtanno, ayuu yiri. Baahinta tacliinta taasi waxay faa'iido u tahay dhalinyarada, si aan maskaxdooda loo mara habaabin, ayuu yiri. Wasaaraddu ahmiyadda labaad oo tayada marka laga soo tago noo taallo ee ummadda Soomaaliyeed inay nagula xisaabtanta la rabo, annagana aan ummadda Soomaaliyeed inaan intaan u bandhigno kula xisaabtanna aan rabno, waxa weeye baahinta tacliinta. In aan bal nambarkaas weyniga badan oo 170 guryaha jooga caruur, macala shabaab maxay caruurtu u aadaan leh? Shabaab waxay u aadayaan ninkan weligiisba ma arkin, wax rajaaba ma arkin. Sababtu isku qarxinayo ardaygu kaasa keenis waa caruur inta badan oo dhalinyaro wax isqarxiya, sideedin jir isqarxinaa maaragta, ama lixdin jir ama afartin jir, kuwaas macnaha fahmeen waxay isticmaalayaan waa midkan aan inteena meeshaan fadhido aan wax u qaban weyn. Luqmaan Maxamed Nuur Maxamed waa ardaygii ugu horeeya ee galay kaalinta koowaad imtixaanaadka ay qaaday dawladda. Rajadiisu maxay tahay? Ani rajadeeda aad u wanaagsan tahay. Hadda dugsi sare aan soo dhameeyey, inaan waxbarashada jaamacadda heerka jaamacadeed ee koowaad ku biiro, kadib intii alla ii suurogal aan intaan kusii dari karo, haddaan master ku dari karay, ilaa PhD ani ma rajo dhigaayo. Mana aaminsan inaan magaalada shaqo la'aan ka jirta, qaabka shaqada loo raada ardayda ayay ka qaldan tahay. Ani inaan shaqo arday badan sanadka soo qalin jirto jaamacadaha, marka ka duwanaaw, marka dadka duwanaato shaqo baa helaysa, saas aaminsan. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxay horey u sheegtay in 10 arday oo ka mid ah ardaydii kaalimaha hore ugu galay imtixaanka dawladda ay qaaday ay u diyaariyeen waxbarasho ay dawladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday loona wadi doona dalka dibadiisa. Fadumo Cabdiqaadir Xasan, Shabeelle TV, Muqdisho.